سيدي نبى لوغو غولياش شركن وشير طولات شير نكو وقف كوين ونغضا اساسي خاتمو وحكالو لوغو غوليان ونغضا بودلان مملكة بودلان ينو كم مدياي وايو خاتمو بودلان بعد شيء ما حرودين هدام بودلان انا محايتوي وحلو يقول يهي انو يهي نين فدرال كاهو ديك بودلان يهي خاتومة خاتومة فدرال كي كميته هو استيت كميته فدرال كا مركا وحي كبحسن شركة سي محايته رنتي محرم ليانان كوها بورين ليانان لوغا باهنين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم garaadka iyo uqaasha iyo wax garadka iyo ningarboodka ciidamada dhalinyarada ee waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullaah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uqaasha iyo garaadka iyo odayaasha kale oo halkan igu soo dhaweeyay waa idinka mahadcelinayaa safarkaygu wuxuu ahaa ballanta inaan ka soo layga casuumay shirka laygu yeeray shirka naalay axmed sida uu caaqil ku sheegay cabdalle ballantu waxay ahayd inaannu xiritaanka aan ka soo qayb galno anaga iyo mas-uuliyiin kale ama isma kale ama maxay tahay odayaal kale waxa uu layga maarmooyay saaka inaan soo gaaro furitaankiisa oo ku ducayno ku barakeyno waxa shirkani wuxuu daaran yahay kulay ashandayaashiisa raggii waday baa idiin sheegi doona waa shir toleed waa shir daneed waa shir abaabul oo maxay ahaytay waa intay halkan taagan ka soo qayb gashay waa intii xoreysay laascaanood marka in shirku wuxuu daaran yahay sidii maxay ahaytay laysu ururin lahaa oo maadaama dagaal laga soo baxay dagaalkiina weli aanu dhammaan in laysu ururiyo haddii eebba ku run yahay dalka iyo dadka jiiraanka maxay ahaytay laga warqabo in nabad laguna noolaado haddii la helayo ciddii laga helayo in nabad laguna noolaado in maxay dhalinyarada la xakameeyo in nabadgelyo iyo amniba buu u badan yahay marka waa is wareysan doonaa haddii aaba kuri kamana ogolin wax carqalada kama ogolin sideedaba saddex nin baa looga ogolyaa shirkan waa shir toleed shir ninku waa qofku waa inuu noqdaa ssc khaatumo waxaa kaloo loo ogol yahay inuu noqdo budland maamulka budland inuu ka mid yahay waayo khaatumo budland baa dhashay ma xorowdeen haddaan budland aanay maxay tahay waxaa loo ogol yahay inuu yahay nin federaalka ah oo deeq budland iyo khaatumo federaalkay ka mid tahay waa state ka mid ah federaalka marka wixii ka baxsan shirkaasi maxay tahay runtii maxaan inaan ku haboonayn inaan looga baahnayn saddexdaa wixii ka baxsan waa shir lagu ducaysanayo waa shir lagu allabariyo waa shir nabadeed wax dhibaataa iyo cid lagu xumaynayo midna ma jirtaan warku hayo mana jirtoba marka aad iyo aad baad u mahadsantiin odayaasha isoo dhaweeyey shirkaynu isugu tegi doonaa haddii aan la yidhi wixii warana waa kala qaadan doonaa waxaynu masaalxad inuu shirkaasi ku furmo oo ku dhammaado baynu rajaynaynaa wixii ka maqnana ay yimaadaan odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo maamulkeennii cidallaala ciddii ka soo qayb galaysa dabcan diyaar baa loo yahay waa u furan yahay aad iyo aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah
وحال على كلب كرتا اي تي ام يدا دلك اي دبدا وحاد كتران كرتا تيقدادا دياردها بصاسكا اما ترينادا وحادنا اوغا اديغان كرتا سوقيدا عالم كودان اي بي اس بانكي وحاولا غاري هاي قان انتا معاميشا لباطني اقصا وانا بانكي كلي اي بحياه اديك في سكار بودهان دلك سيدو كلانا وبانكي كلي اي بحياه اديك مستركار لما يسترن حدبا معميل كفا ايديسو قما لمستان اتك اوبالارن اينو بوسامايناي قيمة لمستو وحاي سعندون تام داعي من بوقو حرنت اي بي اس فوغلو وهراء قادو كارك قوابون.